munaasabadan ayaa wasiirka wasaaradda amniga dawladda Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan waxa uu tababar ugu furayay 500 oo askari kuwaas oo ka mid ah ciidamada difaaca dawladda Puntland sidoo kale waxa wasiirku uu ku daahfurayay dugsiga tababarka ciidanka oo dhawaan dawladda Puntland ka hirgelisay degmada Baran ee gobolka Sanaag munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaan Cali Axmed Dahar oo ka socday golaha wakiilada dawladda Puntland taliyaha guud ee ciidamada difaaca dawladda Puntland General Yasiin Cumar Dheere maamulka heer gobol iyo heer degmo taliyaha ciidamada daraawiishta ee gobolada Sanaag iyo Highland taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag tababarayaal ciidan uqaal iyo wax garad kale waxaana munaasabada ugu horeynba ka hadlay taliyaha dugsiga tababarka ciidanka ee degmada Baran Sahal Farax Raage ciidankani wuxuu u baahan yahay tababar 155 cisho ah 54 cisho taliya waxa la gelinaya diyaarin 110 cishona wuxuu ka qaadanaya xiisadaha kala duwan ee tababarka ciidanimada kuwaas oo ku saleysan manhajka tababarka ciidanka difaaca Puntland oo uu soo dejiyay taliska ciidanku iyo hoggaanka tababarku General Abdullahi Umar Ashuur taliyaha ciidanka daraawishta ee gobolka Sanaag duqa degmada Baran Axmed Maxamed Timir iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani iyo xukuumadiisa ay uga mahadceliyeen dhismaha dugsiga tababarka ciidanka ee degmada Baran oo markii ugu horeysay laga hirgeliyay degmada Baran waa maalin markii ugu horeysay ee gobolka Sanaag degmada Baran iyo nawaaxigeeda intaa xukunto dugsi laga dhisay intii maamul soo maray Soomaaliyaba ama Puntlandba dugsi waxbarasho askareed kaliya cilmiga kalena waa lagu sii bartaa oo xiriyaha lagu bartaa aqoonta xaqiiq ahaan tababarku waa maalmo yar tababarku waa maalmo yar maalmaha yar ee tababarka ah waxa ay ku anfacaysaa noloshaada intaad nooshahay oo dhan runtii waxaan isleenahay waa dugsi wax badan ka anfacaya gobolka sidaan hadda u jeedno dacfadiisa koowaad lagu soo xereeyay oo maanta xariga tababarka loo furayo wax badan baan ka rajaynaynaa inuu gobolka ku soo kordhiyo oo ka dhinna waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dawladda Puntland iyo xukuumadiisa waa sharaf iyo wanaag in xeradii tababarka ciidamada ee ugu horeysay gobolka Sanaag ay xukuumaddu hirgelisay maantana ay horteena fadhiyaan ciidamadii geli lahaa iyo macallimiintoodii taliyaha guud ee ciidamada difaaca dawladda Puntland General Yasiin Cumar Dheere iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada dawladda Puntland xildhibaan Cali Axmed Dahar ayaa iyana goobta ka hadlay waxaan u malaynayaa dhowr usbuuc ka hor baynu halkan hawshii diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidanka ku marnay maantana waxaynu diyaar u nahay inaynu furno tababarkii ciidanka barnaamijkaasi waa barnaamij dib u habeyn ah oo aad iyo aad ugu mahadsan yahay madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo iyo dawladdiisu ay go'aansadeen in dalka la mariyo 20 sano ka bacdi inaynu boorka ka tunno ciidankeenna baa la guddoonsaday dugsigaani waa kii saddexaad hadda oo aanu furno muddo dhowr bilood ah waxaa ka horreeyay dugsiga xorgoble oo shaqaynaya waxaa hadda socda isaguna oo shaqaynaya oo toobadi ka socdaa dugsiga 14-aad kan waa kii saddexaad ilaahay iidankii laba kaleetana waa furaynaa dugsiga abqaale iyo dugsiga boocame labadana waa furaynaa sidaasoo kale ayaanu rabnaa inaanu ciidan tababarka galaya usoo gelino runtii maanta farxad weyn bay tahay si gaara diilo hor leh inaan halkan joogno dugsigan tababarka ciidamada dawladda Puntland oo maanta aan ku daafureyno uguna fureyno dufcadii koowaad ee lagu xereeyey magaalada Baran dugsiga tababarka oo halkan dhowaan laga yaglaaday lagana hirgeliyey isbeddelkii yimid Puntland
جنوري 8 2019 ragii isbeddelka sameeyay baan kamid ahaa barnaamijkiina la horkeenay oo madaxweyne Sayid Cabdullaahi Deni oo ahaa tayeen iyo tiks runtii maanta horteedu ka muuqda aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha ugu dambeyntina wasiirka wasaaradda amniga dawladda Puntland Cabdi Samad Maxamed Gallan oo si toos ah tababarkan ugu furay ciidanka sidoo kale daah furay dugsiga tababarka ee ciidanka ee degmada Baran ayaa ciidanka uu tababarka u furay waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan tababarkan uu saaka u furay waxaan rabaa inaan u soo dego dugsiga aynu hadeer joogno iyo furitaanka tababarka waxaan noo muuqda oo hortayada taagan dhalinyaro u qaabaysan u diyaarsan in ay dalkan iyo dadkan iyo diintoodaba ay difaacaan u soo diyaar garoobay halka u fadhiya waxaan rajaynaynaa inay uga faa'iideystaan tababarka iyo duruustii faraha badnayd oo mas-uuliyiintii loo xilsaaray hawsha haddaynu noqon lahayd hoggaankii tababarada iyo macallimiintii dugsiga iyo maamulkii dugsigaba ay ka hadleen inay sida ay tahay uga faa'iideystaan in ay kamira dhaliyaan inay ku tashadaan juhdi badan baa lagu bixiyey inaad halkan timaadaan iskama iman waqti badan baa la geliyey mirahaasi inuu natiijo yeesho inaad ku tashataan waana inaad ogaataan askariga aan tababarayn waxyeelo mooye waxtar ma laha xasan ismaal aad xasan dhigay rtv ga iyo idaacadda dawladda Puntland baran